taliyaha cusub ee taliska Mareykanka ee Africom General Stephen Townsend ayaa booqasho ku yimid dalka Soomaaliya isagoo ballan qaaday in ay sii wadayaan howlgalka ka dhanka ah xarakada Shabaab Townsend ayaa hadda ku jira safar uu ku marayo qaarada Afrika ilaa iyo markii uu la wareegay howlgalka Africom 26kii bishii Julaayo waxa magaalada Muqdisho kula kulmay ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo sidoo kale danjiraha Mareykanka oo fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto iyo hoggaanka sare ee militaryga Soomaaliya sidoo uu ku sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay Afrikom waxa ay sheegtay in booqashada Townsend ay saamaxayso in uu qiimeeyo xaaladda Soomaaliya una xoojiyo mas'uuliyadda Afrikom ka saaran ammaanka gobolka waxa ay go'an inaan la shaqeeyo dawladda Soomaaliya ayuu yiri Mr Townsend isagoo intaasii ku daray in ayaga oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay sii wadi doonaan cadaadiska ay saarayaan Al-Shabaab waxa uu sheegay in howlgalada la wado haddii lagu guuleysto ay keenayso fursad ah in dalka Soomaaliya uu gaaro horumar siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Anisa Cabdullaahi Maxamed, Shabelle TV, Muqdisho.